magacaygu waa Abubakar Axmed Xuseen, waxaan ahay wiilkii dhalinyarada ahaa ee shaqadoonka ahaa oo 2 sano oo aad muddo aad u dheer ah aan shaqo raadinayay. Waxaa boo igu kallifay inaan boorso dejiyo shaqo la'aanta magaalada ka jirtay oo ahayd muddo dheer inaan shaqo raadinayay. Kadib markaan meel walba CV geeyey ayaa igu kalliftay inaan boorso dejiyo. Kadib markii aan barnaamijkaas sameeyey, aniga marka hore ujeedkayga ma ahayn inay heerkaas gaari doonto xaaladda. Kabacdii markii aan barnaamijka soo shaac baxay, waxaa ila soo xiriiray kambaniyo aad u badan oo dhammaantood iyo inta badan ka howlgalo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan doortay kambaniga Astan TV. Waxaan igu kalliftay inaan kambanigaas doorto oo inaan ka shaqeeyo. Waa kambani asxaabteedii dadkii markaan la tashtay, anigana niyadeeda hore markaan fiiriyo kambani aad ii soo jiitay oo sumcad weyn ku leh, aan la ka heli karo meel aan hamigeygii mustaqbalkayga aan ku gaaro. Wixii aan soo bartayna quseeyo dadka bulshada inta badan oo aan la tashtay ama isoo wacayna aad iigu dhiirigeliyeen inaan kambanigaas doorto. Astaan wicitaankooda waxay uga duwanaa qaabka nidaamka leh iyo madaxdooda iyo dadka ay u xil saarteen inay soo wacaan. Qaabka ay la hadleen markaan qiimeeyey keliya ayaa muddadii kambaniyadi kale isoo wacayeen dhan ay niyadeeda ku jirtay. Soo jiidashadaas iyo hadalkaas wanaagsan iyo soomaalinimadaas ay ila hadleen awgiis aan ku doortay. Alxamdulillaah, hadda ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkii igu dhiirigelinayay inaan heli doono shaqo iina soo duceynayay iina muujiyey niyad wanaagga, waxaan u sheegayaa inaan ku guuleystay hamigeygii iyo ujeedkii aan boorka u soo suray. Sababtoo ah baahidaas waxaa ka jawaabay Astaan, maamulkeeda iyo dhammaan shaqaalaheeda u istaagay inay garab igu siiyaan, inay shaqo isiiyaan. Dhammaantood ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyeynayaa, waa mahadsan tihiin. Cid walba oo igu soo dhiirigelisay oo isoo wacday iyo kuwa niyadda ka jeclaa iyo kuwa iisoo duceeyay waa mahadsan yihiin. Khaasatan halkan waxaan aad uga hambalyeynayaa oo aan bogaadinayaa Astaan oo ka jawaabtay baahideeda.